iyadoo gobolka cagaaran ee Gabeley uu caan ku yahay wax soo saarka beeraha ayaa TV-ga caalamiga Star TV waxa uu booqasho ku tagay deegaanka Ichiwachi oo qiyaas ahaan dhinaca koonfur galbeed kaga beegan 10 kiiloomitir magaalada Gabeley halkaasi oo ka mid ah meelaha ku habboon qodashada dalagga beeraha isla markaana ah meel ay 4 jihada ay biyuhu kaga soo garooraan isla markaana loo yaqaano galaha Ichiwachi haddaba howlwadeenada Star TV ayaa booqasho ku tagay deegaankaasi beereleyda ee galaha Ichiwachi si aan wax uga ogaano bal sida ay uga howlgaleen baaqii xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cad uu ugu baaqay beereleyda in wax soo saarka dalka kor loo qaado si looga baxo waxyaabaha dalka loo soo dhoofiyo mid ka mid ah beereleyda oo aanu kula kulanay ayaa nooga warbixiyey wax soo saarka deegaankani magacaygu waa maxamed cabdi yuusuf waxaanahay ganacsata beereley beertan imika maanta aynu joogno waa beer roobaad dhulkeennuna wax badan uu bixin karayaa waxaanaanu ku diirsannay hadalkii madaxweynaha uu yidhi Muuse Biixi Cabdi waxaan kordhinaynaa wax soo saarka dalka weli intii xukuumadood ee soo kala dambeeyey dadka beeraleydii may arag xukuumad tidhaahda wax soo saarka dalka ayaanu kordhinaynaa taasina aad baan ugu tiirsanay waxaan isleeyahay barnaamijyada xukuumadda ee qaybtan beeraha ayaa waxoogaa inay ka yara dhiman yihiin waxaan dareemayaa waayo waxaan isleeyahay biyaha sannadkii roobka ah ee inoo da-aa intoodii badnaa wayna dhaafaan marka biyaha si qaabkii loo qaban lahaa waxba ka dhiman baan isleeyahay xukuumaddu xagga kale aan isleeyahay waxa ka qabato iyadoo dee xukuumaddu waxay qabato shicibka iyo ganacsatada iyo waxoo dhan ba inay iskaashadaan ay tahay in biyaha dhulka hoostiisa ku jira in la helo riigago ay xukuumaddu riigag ay leedahay dad biyaha hoose ku soo saarto in la helo haafdhaam waxaan la yidhaa cagafyadii buldoserada ahaa in la helo sannadkiiba xukuumaddu iibin karasaa 50 buldoser biyaheenna inaga soconaya haafdhaam wax la yidhaaba xidhi karasaa taasiba ummadoo dhan dee wax badan u noqon karasaa abaari intaanay dhicin baa ay tahay in horta abaartan maxaa lagaga hortegi karayaa la yidhaa biyaheennana la qabto inta dee cagafyo waaweyn la keeno marka xukuumaddu cagaftii ay leedahay wixii ku baxaa waa shidaalkii oo lagu shubo un cagafta cagaftaasaa markaa samayn karasa waa wax xukuumaddii leedahay oo wax ka qaban karasa laakiinse booyadii waxay waxsiin kartaa hadde lacagta booyadii nagaga baxasa 10 booyadood ama 5 booyadood lacagta inaga baxdaa waxay goyn kartaa cagaf weligeed bay noo jirasa oo intaas soo dhaam samayn karasa marka waxaan leeyahay bal qorshaha xukuumaddu taaha ku darsato xagga kalena waxaan leeyahay ha dhiiri geliso jaamacadaha qayb fakaltigan beeraha oo ardayga ka soo baxa jaamacadda beeraha waa inay xukuumaddu qaadato oo dad badan oo beeraha ka soo baxay la helo sidaasaa wax soo saarka dalku ku kordhaya midda kale waa inay dadka u keento dee laga wacyigeliyo wax badan la keeno dee imikaba jaalo oo kale hadhuurkii iyo arabifin unbay xukuumadda lafteedii beertay dadkii dee la awoogay baa hadhuur iyo arabifin la soo beeri wax ka duwan oo dadkii kaga daydaana waa in la helo dee oo ay soo kordhisay oo dadkii la yidhaa dee waxaas iyo waxaasa la keenaya marka waxaan leeyahay kulley aqoonyahanno fara badan iyo dad badan baa jira ha la tashato dadka khabiirka u ah beeraha sidaasaa lagaga bixi karaa masle dadka ganacsatada ah hantida leh ee ah dilaaliinta ee alaabaha soo dhoofinaya inay iyaga laftooda aaminaan dhulkan oo wax kala soo bixi karaan yaa xukuumad keliyadu waxba qaban karto ganacsatada lafteedu waa inay dhulka aaminto oo dhulka inay wax kala soo baxdo waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilkacase Star TV gobolka cagaaran ee Gabeley.